ان انيغا سيدا غبردا ان داديها برنامجكا اي شيكتي تاريخ ديدا وي كوبانت هاي نينكا دادا يار اي هور تاغان بان هاي لكن سيدا سايا وخان كو اهي سينياركا اما dadka ugu waaweyn saxaafada deegaanka taasoo ka turjumaysa saxaafada deegaanka Soomaalida inay tahay mid bilow ah oo taariikh hore aan lahayn waxaan ka soo shaqeeyay dalka telefishinada faana iyo Ethiopian TV ee deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa deegaan run ahaantii media black out waxa la yiraahdo ku soo jiray cimrigiisa marka dadka santarka jooga ee qoomiyadaha dalka uu ka dhaxeeyo waxaan u noqonaynay dad saynta ku yaala oo ahmiyad badan la siinay taa waxayna dhaxal siisay in wax walba deegaankeena ka dhaca uusan dibadana gaarin dalka halkii looga talinayay uusan gaarin intaan Ethiopia TV ka shaqeynayay waxyaabahan soo maray dadka Soomaaliyeed waa dad oral society ah oo wax badan dhagta ka maqla laakiin dadka kale Itoobiyaanka sida ma ahan waxyaabaha mararka qarkood soo maray waxaa ka mid ah telefishinka marka aad wariyad tahay qaybta farsamada oo dhan waa dadka TV-ga qaran ka shaqeynaya 30 daqiiqo ku lahaan jirnay TV-ga Itoobiya 30 daqiiqo wariyo baan ka nahay laakiin editorkii iyo cameraman-kii dhamaan waa dadka kale marka ninkii Itoobiyaanka iska uu isku yaqaanay ee reer jigjiga ahaa markan halkaa tagay waxaa maalin maalmaha ka mid ah waliba uu soo noqnoqotay keliya iguma dhicin asxaab kale oo ay la shaqeynaysana way ku dhacday war ku saabsan madaxweynaha deegaanka oo xilligaasi ahaa ee nin la dhihi jiray Daawud Maxamed Cali oo cabdi ilay ka horreeyay ayaan sameynayay markaasaan ku yiri waa madaxweynahaygi ninkii tafatira ee barnaamijkii idid garaynayay ee farsamo yaqaanka baa igu yiri ya taalay shamaaqilu odaygii weynaa caawimaad badasheen wuxuu ka waday cabdulaahi yuusuf oo soomaaliya xilliga madaxweyne ka cabdulaahi yuusuf radiyallahu anhu naxariiste dadka noocaas ah ayaan ku dhex shaqeynayay waxa ay soo martay in qabri dahar iyo dhagaxbuur kaamirada Ethiopian TV loo diido oo la yiraahdo ka doono cameraman jigjiga maxaa yeelay it's not safe in kaamirada Ethiopian TV ay tagto qabri dahar iyo dhagaxbuur 160 kilomitir bay jigjiga u jirtaa taariikhda ma dheero waa 2010kii kasoo gudub waxaan ka gadisanahay oon qabaa een adeerkay een maxamed xasan cali wanji een saxaafadda halkan ka jirta mid ka duwan ayaan anagu leeyahay 4 sano u soo xidhnaa haddana weli waxaan dareemayaa in saxaafadda ay sulxo ahayn deegaankeena 7 ka hor ayaa liga joojiyay dhammaan saxafiyiintii deegaanka Soomaalida ka howlgalaysay marka laga reebo TV-ga deegaanka iyo TV hadda la aasaasay xurriyad halkaas ay ka taaganahay xurriyadda in loo dagaalamo mar labaad jeel loo galo aniga ayaa aaminsan definitionada ama qeexidda journalism-ka waxaa ka mid ah oo weliba tan aniga ugu jeclahay ah sheegidda iyo ku dhiirashada warka uusan rabin kuwa awoodda ama kursiga ku fadhiya in la sheego ayaan u arkaa inay tahay definition-ka ugu wanaagsan ee markaas laga bixin karo waxa ay tahay journalism ama saxaafad waxaan la soo shaqeeyay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Umar anigoo nin dhalinyaro ah oo Addis Ababa xilliga jooga ayaa liga keenay Addis Ababa codsi ka yimid Cabdi Maxamuud Umar dadku taariikhaha marka laga sheekeynayo in personal la galo way iska jecel yihiin marka ay dulqaad wixii aniga aan soo maray ayaan ka sheekeyn rahaa maalintii ugu horreysay Cabdi Saragno warbixin waxaa la sameynayay barnaamij ku saabsanaa niman journalistiyaal oo cadaan ah oo ONLF ay soo kaxaysay oo gudaha rabay inay ka sameeyaan waxa ka jira deegaanka labada nin Swedish bay ahaayeen waxaa laga yaabaa dad xasuusataan
in gacanta ay u galeen ciidamada amaanka ee deegaanka Soomaalida nimanka waa la qabtay marka la qabtay kaamira ma jirin cidna ma duubeynin dib baa markii jigjiga loo keenay inta niman maxaabiis oo wana la fajiil ogaadeen laga saaray nimankii maxaan la qabtay wariyashaana la qaaday ayaa reconstruction wax la yiraahdo dib loo duubo habkii loo qabtay ayaa lagu soo duubay meel qabri bay xayay jigjigeen ay u dhaxaysan u maleeyay kolkii la soo duubay soo qabashadoodii ayaa Cabdullo keenay asagana amarka bixiyay anigoo markii ugu horeysay ninkaan isaragna ah ayaa la ii geeyay intoo asag isoo dalbaday xaafadiisa wada tagnay labadii duhurnimo ilaa iyo maghribkii buu wuxuu iga sheekeynayay nimankan siduu ku ogaaday iyo sidii loo qabtay dee wariyaan ahayo waxaan islahaa sidana weligay nin uma arag ma aragto iskugu howlinayo isagoo madaxweynihii deegaanka samaynta hal barnaamij deetana inay barobogaanda iska taho sidan u sameetahay waan iska fahmay maghribkii markay tahay wuxuu igu yidhi sida aad barnaamijkan aad u soo jeedin lahayd ii sheeg deetana waxaan ku yidhi nimanka halkaasi soo maray sheekadiis markaas urmay sidii wariyihii u sheegay markaasoo madaxweyne waxay u baahan tahay in script la qorto oo aan dib u duubo hadda sidii aad sheekadii ugu sheegtay nuutun baan qaatay intaa weyba fiicneeda waxaan ku idhi markii aan u naareen garaynayay ayaan ku idhi nimankan oo isoo kaxaysa jabhada ONLF mar labaad baan haddana ihi jabhada ONLF wuu xanaaqay wasiirka warfaafinta maxamed guura nin la yidhaahdo dhinaceena fadhiyey ayuu ku yidhi waraa adigoo dadka iska hubinin baad noo keenaysaa nacalla aabbaha ku yaala wasiirku wuu argagaxay wuxuu yidhi ninkan anigu reebtigii waxaan ahay nin mudug ku barbaaray gaalkacyaan marka asal ahaan reebtigii wax kusoo dhex koray ninkan gaalkacyo markuu joogay qaraarkoona nif baa laga qaadi jiray adigu qofashilin baad ii keenteen bal ilaahay baan kuu dhaarshay halkaa eega markaasaan ku yidhi madaxweyne nimankan adinku ubad dhaha laakiin annaga saxafiyiin baa lahaye aan dhahda waa jabhadii ONLF si dadka ay u gartaan haddii kale waxaan aad adinka uba u baxsateen haddaan si walba u eedayno lama garanayo dadkii mawda yaqaanaan telefishinkiina waa international waxaa laygu yeeray ninkii sirdoonka haystay maxamed balbaleeti baa la yidhahdaa jeel ogaadeen baan ku wada xunen nin aadoo qalbi fiican buu habeenkii ninkaas ay badbaadiyeen waxaan deegaanka soomaalida ka soo shaqaynay iyadoo hal t v uu jiro oo la yidhaahdo e s t v waxaan ka soo shaqaynay iyadoo t v-ga uu jiro oo intana loo yeero la yidhaahdo shir saxaafadeed baan qabanaynaa isu kaaya keena markaan nimaano waxaan ku qoranahay la taliyaha madaxweynaha dhanka saxaafadda weligayna hal mar lama talinin marka aan imaanno iyo waxaa naloo qaybinayaa su-aalihii anaa lii soo sheegayaa waxaan leeyahay su-aalaha aad madaxweynaha weydiinaysaan hal t v baan ka soconnaa habeen baa waxaana la soo qaaday afartii habeennimo shir saxaafadeedkan wuxuu bilaabi doonaa 8 subaxnimo su-aalihii naloo qaybinaya maxay yihiin anaa qaybinaya kuwa weliba reerahayaga si ogaadeenka arrimaha oon arifta ku saabsan iyo waxaasaan dhihi adiga iyo faarax qaata arrimaha ONLF madaxweyne su-aalaha say yihiin baa laidin sheegayaa madaxweyne horumarka deegaanka boqolkiiba boqol buu gaaray wadooyinka aad u marteen waa noocee waa leading question biyaha horumar baad ka gaadheene wadiiqooyinka aad marteen madaxweyne noo faafa this was the history of journalism aan aniga ku soo shaqeeyey isbeddel baa dhacay run ahaantii wax badan baa iska bedelay deegaankayga furfurnaan badan baa imaatay madaxweynaha deegaanka hadda jooga wax badan buu ballan qaaday laakiin dadka bulshada ayaa waxa ay soo saartaa nin walba oo dictator noqonaya bulshada ayuu hogaamiyaha ka yimaadaa dadkii deegaanka joogay ee la qabsaday xorriyad la-aanta ayaa weli madaxweynihii iyo deegaankii jooga
maanta waxaan mamnuuc iga ah inaan report ka soo sameeyo gudaha deegaanka Soomaalida waayo ugu dambeeyay freelancer baan u ahaa BBC-da caqabadaha noogu daray ee noo soo mara waxa ka mid ah saxaafad badan deegaanka ma joogto aqoonta dadka way iska yar tahay aniga oo way u ahbaalidan leeyahay helidda access to information access to information in qofkii journalistiga ahaa uu u helo access inuu qofkii mas-uulka ah helo deegaankiigiga maalmey kugu qaadanaysaa oo si balansiga ugu heshay aada raadinaysaa madaxdaasi ilaahay idinla soo gaarsiiyey taleefanada waxaan ku xirannaa waxa la yidhaahdo 1-2 arbal xafiiskiina wuxuu hor dhiganayaa nin askari ah dhibaatooyinka noocaas ayaan hadda ku jirnaa marka aniga waxaan ahay dadka inta badan u ololeynayo mar walba la taagan in saxaafadda